جنوب سيد وي ورا جرسان دون جهوي إدلين داسين لما كله يهي نظام دبا جلا يعين وحمدو فانترو أريد واندرو فنايا من جنار رجعنا هان قوان ندفين يجي جنا وحمدون يا إيران جميعا أنا وحار خاصو جن جمي جميع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودقي السيال وبرامج كيني تاريخ دراويشتا قيبتنا وقيبتي شناد قيبتي أفراد اي برنامج كيني وحاد كو دقي ستين قضب بطن او اي كمي دهايين قوري يقوه ريه دراويش قانتو دقلا قفك يقوه ريه يقول دكا چنان او هافلين قضح قيبها انا وحاد كو دقي ستون تان دقاقي يبنو قي دراويشتا اي وليبا dirki garal ali iyo qodobo kale dagaal kale oo weyn oo dhacay oo qaar kood ay ka mid ahaayeen kuwa caanka aha iyo waliba qodobo kale oo xiiso leh hagaag abaari bishii october 1899 ayaa daraawishi tala ku gaadhay mar haday inuu damacsan lahayn inaynu diinta u nooleyno dariiqada saalixiyana faafino gaaladana ku jahaadno dad iyo duunyada urursano waxa laga warmaan ah inaynu garab iyo gaashaanba ka helno degmooyinka galbeed tabdheer iyo oodweyni intii inta ka dhaxeysa degan dabadeed hub iyo faras wixii markaa la heli karo inta la urursaday ayaa waxaa la gudoonsaday in galbeed shir loogu baxo sidaasna waxaa loola jeeday laba arrimood in gaalada la cabsi geliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo aadana waa in dhakumiir li ah in israacooda iyo wadajirkooda degmooyinka galbeed degani ku soo jiitaan bariyahaas waxaa daraawish dhexdeeda laga faafiyey ninkii aan ina raacin oo waxaan wadno inala wadin waa gaalo caawin ee hal xujeeyo xoolahana ha laga dhaco si arintaas loo baneeyo darteed ayaa rag badan oo 5000 oo nin lagu qiyaasay Sayid Maxamed hor socdaana Sayid Maxamedna hor socdo ay galbeed waan babaxeen dabadeedna colkii wuxuu tagay beer burco iyo oodweyne wuxuu dareemay mooyee markii beer la marayay ayaa garaad Cali garaad Maxamed dib uga noqday dadkii arlada deganaa dila gashay oo waxay moodeen in iyaga lagu soo duuliyay hase yahaatay waxa lagu yiri waxaanu ku jahaadeynaa gaalada iyo dadka raacsan dabadeedna waxay gubeen dariiqo axmediye ah oo sheekh deganeed Douglas Chaydan wuxuu arintaas ka qoray waxa bariyaha la faafiyay in wadaadku berbera gubi doono mishinkana baabiin doono dabadeedna cabsi daraadeed ayaa hindidii iyo carabtii maqaleenka ahayd magaaladii ka qaxeen oo cadan u dhoofeen CRCF Anjir oo ahaa gudoomiyihii maxkamadda Soomaaliland sanadihii 1914 ilaa 1924 isaguna wuxuu buuggiisa ku qoray bishii Agoosto 1899 burco oo ahayd meeshii biyaha loogu qaybinayay dhulka ay degan yihiin beelaha ku jira maxkamadda waxaa soo gaaray ciidanka wadaadka oo dhan 500 oo nin oo rag ah waxaana loo maleynayay in berbera ay weerar halis u tahay ganacsatadii hindida ayaa degdeg alaabtoodii uga baxsaday magaalada intii kari kartay waxaa dhawaaqa digniin ahla sii daayay markay laba markab oo boqortooyada hindiya ay leedahay kusoo xirteen berbera weerarkii laga baqayay ma dhicin rag badan oo dhulbahante ah oo ka tirsanaa ciidankiisa fardaha ayaa ka tegay taasina waxay yaraysay baqdintii laga qabay wadaadka haddaba dhaqdhaqaaqaas inkastoo waayo dambe ballan fur xumi dhacay oo talay arrinba lagu kala booday haddana markaas aad baa loogu dabaaldegay daraawish ujeedadooduna waxay ahayd dhoolatus iyo hanjabaad siday doonayeenna waa u meel marto iyagoo xoolo siyaaro loo siiyey oo geel iyo fardo u badan wata ayay dib ugu soo gudoomeen dayrta la oran jiray tawasuulay gugeedii ayaa daraawishtii xagga bari u sii guurtay warkoodiina aad buu dalka ugu baahay dadkeena ugu riyaaqay geedigaasna waxa ugu canaa laba hal Sayid Maxamed oo doonayay inuu reerabtigii dhex tago si uu garab iyo gaashaan iyo gargaarba uga helo raggii la socday oo u badnaa reer ugaaleed oo dhinacaas u jiitay ololaha daraawishta oo dadka bari degan lagu fidiyo laguna faafiyo dabadeedna dariiqadii waxay tagtay dhuuglihii iyo wulud hareerihiisa dadkiina waa batay dabadeedna waxaa wulud intay deganaayeen la sameeyey dhowr arrimood oo halkaa lagu abuuray oo kale ahaa in la abuuro niman magacooda la yiraahdo khusuusi oo had iyo jeer sayidka la taliya in la sooco gaarhaya xarunta gudaheeda iyo sayidka iyo madaxda kale
إلى عليها قف كل جروة يو أما الله ملا يجينو دراويش كميلي هي أما دورة يجينو إسهر تاجو مرك هراء إلا وانيو أولاد أولاد تليو هدوس تلاس يوانا داس قادم وانيو وين لقت الشدة إنجليز كو حوشة غي بشي أكتوبر كوني يسديد بقول سلاش هي سقال كي إن أي بوساس وجود بتي دوري ولا تعلن كفرانسيس كو يسديد برانتيخ يساند وحاهوب كاس يبسدي بقول اسمان ده بدل ده وحوجد بيجي سيد محمد هذا هذا ينو هذا الكاس رنتيسة بعد دونه حاجة حصل أو فرح أو كم هرجع جنا حصلت هذا واجز تاريخ ودراويش تنا أقول سعودي وحوجي لبنان أو الكلورنتري حاجة عثمان علي جوليد يو علي أسكن محمد ميعاد أيا سيد محمد أجري لبعة تنبنتو أو حي كسيستين متكيبة توين جيلة وحلاقي يا با إني من كاسي دبكة ككيرين شبوتي وحاسه بعلا إن براتيخ براتيق دراويش دا بوصاصو اوغا ايوان كرتاي هرأي دامي سابع هكاك قراد علي قراد محمود او امين تاسري لغاريد قراد اوها ايا راكري او تلوى كرة عسان اما اللتالين كري ايا رونا هانتي ارين تسيد محمود وضو اي دي دناء تابا دادنا راك حيقال اوها ايا لودري او بحالي دي بالقرادك حلالا حدلو هساعة قرادك مركي حاجي دي لوجي او لوجي دي قراد طريقة قادو وحو سوى تشيدي تراح داد كان نقال ديكن حال كودة هدافو لولكا يغانا غالة مجوك تولاد كانوية غالة دو حيبها اي مغالوين اي جوك تا عنا قونا حيبها اي مغالوين ووين مجوكنو داد كاننا عنيقا ايا غرادوه ما لنتي دنبا ايا سيدكي غراد مركي لوشي اي خبالكي غرادك اما فرينتي غرادك نودي افعلنتي دي ايا سيدكي قرادكي عدو الدرق وحكول قراد بلان تشنه موكالي طريقة بنا رقب بنا او قرادك حكتوه اما الحيدة باتشوغة اسلامار كان قرادكي انو طريقة دي تغو او سيدكي يرقيس اللحات شوده واو قلعضا عم انتي بلانكو احا ايا قرادكي يرقل سعودا طريقة دي مادين دابا دينا سيد محمد بايري قراد لابدين عن اقل قارها تقن او وضها والله حصيش قرادكي واديده وحكولي انو رقايقا كما فقه مركز سيدكي كدر يالي سيوها قاتشي أقل وين وهرقا وضا قاضا كل كاسا قرادكي حنوحو كجري كباش كباش ليه ولي عنيقي يادهو نقال كموضة تلينو هذالكا ايا سيدكي لوشاق انكستو هدل وايولو فلقو وضا حدلي قرادكي وحو استاقي كونا محنو حصدي نقال يددك الدقن انا بقروه تلو دو دانا نيني يقدم بايا ماهي نينا وقدم بايا ماهي بشي اكتوبر ايا وحالو قادي ان قرادكو كعود صدي بقر عثمان إنو جوجيه تاقيرا دا أوسينا يو ولادك كدبنا وحا قوان لغو قاري إن قرادك لغاريتشي وحانا لو ديري داد قراباه أو أساق حكتوه هادا بادنا رقي لو ديري قرادك وادلين أساق ورما قبطاه تاسينا هادا يدعضي هادادكي وحا قشاي ديلا إيو يعلاد رقي مدحباها قار كود واكحو مادين دراويشتينا وحي كسيقات إيني كلا يعضو مركز ساسين محمد يرقيسي وحي كقحين نقال وحينا الله نقطة إني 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 هذي سي جوغان نقال أي نرشو ذو خطر قليسو كدما وحي أكعين وغاليني كل كاسا دريغة بأقورتي أو وحي أفكا سارين أرق وغاليني يدولك هاتن لو يغانو وغاليني دراويشي عيديا نقال هذي كقورتي أو أكعضي أرلو وغالين وحي صلقتي هرديقيد أو أهبر تماها دقمدا محمد سبير عبد محمد وال او هان ان كرميد ليقان ايا دراويش ده هرمري سي وراغسنا او تاغيري دبدهدنا وها سيدكو او ديساي ولاشيس تروح ير شيخ عبد الله سي ماموس يحرق لهنا ايا لو سو دوي لوغنا سو شرا ماركي سيدكو او كا ورهمو جيدديسي يي وخي او دبعسن ياهي او شيغاي اا با وردغي يي طريقه سالخيه لو قات وها اا لو سي دعي ماركو دغموينكي دغوين بدن او ديوانا داسها او على دي كده حيسي هشيس دحديغي داد كينا وراغي والال نمو لوغو باقي ماركو هراد ديجي تيجي وحو صو ساري حكونا كساسا نباد قليد يادا او داد كانا وحو كده ديالي انو قفل بنامد دا كحكمو اسلام ماركانا وحو شاقي ان وحي حق سكولي حقا لكالاسين دونو نمكي حمان قيستان الحراش وطاس وحا مراقوها قيرار وماركا مريي حسين دقلي وحو يري نمان با aga ciidiyo amudo ka horaysiyo cabeerkii gacan diile ciilkoodi la buka oo ku cad goosan xaraashka caws inaanan ku toorin sayidi waa nagu ceebe aynkeebaan tashanaa
muddo gaaban dambeeyay ayaa sayidku dadkii dhulka deganaa isagu yeeray oo wuxuu weydiistay in jihad loo guntado diinta iyo dadkeeda loo heeliyo dab iyo faras wixii lahayna darawiish loogu deeqo taasina dadkii iyo badankiisii waa u riyaaqana waxay la noqotay wanaag iyo samafal ilaahay loogu dhawaanayo waxaa jirtay in intaysan iimaan darawiishi arrow gaadeen 300 oo xamaashi ah oo galbeed ka soo duulay ay wada shabeelle hoos u soo raaceen iyagoo doonayay inay dadka reer guraaga ah xoolo sada ah ka gurtaan dabadeedna dagaal baa dhex maray soomaalidii xoolaleyda ahayd iyo colkii xabashida ahaa markaasaa xabashidii waxaa laga furtay 72 bunto sayid maxamedna wuxuu maqashoonaa in dabkaas la hayo ujeedadiisuna waxay ahayd inuu helo si uu u helaba sayid maxamed shida badan kalama kulmin dabkaas helidiisii muddo dhowr toddobaad ka yar ayaa loogu keenay 72 qori iyo rasaas soodi iyo 400 farda ah taasina waxay sayidka u kordhisay kalsooni iyo niyad sami siday isaga la ahayd markuu dabkaas faraskaas iyo raggii badnaa ee raacsanaa helay tolkiisa dhex joogo wuxuu la soo baxay taba cusub oo aan la filayn tabahaasna waxaa ka mid ahaa kow wuxuu yeeshay gaad adag oo aan amar la'aantii loo geli karin rag khaas ah oo gooni ahaan oo la tashado dil dac xaraash iyo xukun isaga ku siman oo aan ninna la tixgelin iyo arrimo kale oo dadkii ka diday markii daraawiishtu nugaal ka soo guurtay waxaa muuqatay in ay ka soo fogaadeen ingiriiska dhulka taliskiisa sheeganayay hase yeeshee ingiriisku xabashidu la soo hadlay wuxuu ku yiri nimankii fallaagada ahaa oo wadaadka waalanay watay dalka ugaadeen ayay soo galeen waxaanu war ku helnay inuu degay haradigeed waa inaad ciidamo u soo dirtaan oo wax ka qabataan sidaas daraadeed ayaa boqorkii xabashidu wuxuu harar ka soo diray ciidamo iyo ciidamo hubkiisi u dhan yahay ciidankaas xabashidu waxaa uu weeraray degmooyin baadiye ah oo deganaa deegaanka xag dhagaxbuur iyo hareerihiisa kuwaasoo ay ku tuumeen inay daraawiish xujeed la leeyihiin waxayna ka dhaceen xoolo fara badan taasina waxay uga jeedeen inay dadka cabsi geliyaan baqdinna ku abuuraan xoolihiina waxay geeyeen jigjiga daraawiishtii markay maqashay waxaa meesha ka dhacay xabashina ka geysatay colbay abaabuleen duulaan bayna hubeen si looga hortago cadowgaas gardarada kusoo duulay oo dadka dhacay bishii maarso 1900 ayaa daraawiishta iyo xabashidu dagaal ku dhex maray ceelka jigjiga si ba-an ayaana goobtaas la isugu diri labada geesoodba dad badan ayaa kaga dhintay ragga taariikhda qoraa ee goobtaas ka hadlay waxay yidhaahdeen waxaa xabashida laga dilay in ka badan 230 nin daraawiishtana waxaa ka qurbaxay 170 nin xabashidu waxay ku warantay sidaasi ka duwan oo waxay yidhaahdeen annagaa wax jebinay oo daraawiish laynay xoolihiina kaxaysanay haddaba si kastaba arrintu hawo dhacdeen markii colkii xabashida laga soo noqday xoolihiina laga soo dhacsaday hub doorana laga furtay ayaa daraawiishii xaruntii dib ugu soo noqotay goobtaasina waa dagaalkii ugu horreeyey ee daraawiish iyo dowlad gumaysata ah dhex mara hagaag dhegaystayaal weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda daraawiishta wixii doonna wuu shubahayaa galahanoode gabaan laguma sooroe miyay balan ganu fuulo markab aashi gaandhe sidiis balan u guurreeye goobtaas daraawiish iyo gumaysatadii u horreysay hadday dhacday waxaa kaloo ay daraawiishi isku ballaarisay dhulkii kale ee soomaaliyeed sayidku aftin iyo waraaqo ayuu u diray degmooyinkii deganaa koonfurta bari ee hargeysa isagoo uga digaya gumaysiga iyo tabihiisa iyo kirishtaanka caruurta kaxaysanaya waxaana la mariyay tixaan ninkii reer u weynaa inuu hawsha galo baa u eg hal nin haray horseed uma ekee soo hintiqin baa u eg ninkii aabihii hawsha waday inuu hayaa baa u eg wiilkii halyeyihii jihaad inuu helow baa u eg gaaladan in laga soo haraa habar magaalna u eg bishii juun 1900 ayaa daraawiishi ku duushay beelo deganaa gaaroodi oo u dhexeeya hargeysa iyo oodweyne kuwaasoo siday daraawiishtu sheegtay lagu tuhmay inay ingiriis xiriir la lahaayeen geel lagu qiyaasay 2000 oo halaad bay degmooyinkaas ka soo dhaceen duulaankaasi wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaanay dayaxweer ragga taariikhda sheega siday wariyeen kaasi waa duulaankii ugu horreeyey oo daraawiishi qalqaalo ugu kacdo xoolo soomaali laga dhaco iyadoo la isku ogaa in diinta kor loo qaado dalkana gaalo laga difaaco ayaa colkaa la amri bixiyey nin shiikh ah oo la oran jiray shariif cabdulle shariif cumar ayaa ilaalo u ahaa sayidkuna waa diray markii colkii dareeray
culimada diintuna hor socoto geel soo dhacay ayaa nin arintaas ka yaabay gaaraar mariyay oo wuxuu yiri Cal Sharif wuu ciisiyo caal reero dhacaya cilmi geel lagu qaadi sayidkii calmanaayo cifiyu ku sibaayo ciribteed ogaada geel beeshaas laga helay iyo xoolo ka horeeyay oo dad iyo duunyada lahaa oo banka jigjiga laga soo dhacay ayaa daraawiish xoo ku yeelatay tabarna ugu horeysay hase ahaatee markii dambe sayidku waa ka qoomameeyey oo wakiil ahaa ciida gale ma dhaaro aan dan qaabi maayo duubigay calaamayn diriyaan u xididno dayax weerar jeer hore ragba igu dixoolo dhegaystayaal halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii shanaad ee barnaamijkii taariikhda daraawiishta waxaana maqli doontaan tirooyinkii iyo go-aamadii dowladaha gumaystuhu markii dambe ka gaadheen daraawiish dagaaladii cususlaa iyo weliba arrimo kale oo wada xaasaasi oo ku saabsan taariikhda daraawiishta oo aan weli bartamaha uga jirno waa aniga iyo saaxiibkay mahad kilwe oo dhinaca farsamada ii fadhiya oo idileh tani intaynu isku maqli doonaa qaybta lixaad ee barnaamijkan oo xiisa badan amaano allah irsaagoon yuhuu ideele gasiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye waxaan goofan karuu anigu waan guruunsanayaa.